waxaan doonayaa maantana waxaan ka yiraahdo arrinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland guud ahaan, gaar ahaan aada sabab iyo maalmihii ugu dambeeyey arrimihii ka dhacay. Waxaan doonayaa maantana waxaan ka yiraahdo sida aan la socono 29 sannadood wax ku dhawayay imika Soomaaliland intii ay jirtay ay ahayd taariikh ahaan marka laga soo bilaabo markii dowladdiisii aad waxay duntay ee Soomaalilandna ay xornimadeeda dib ula soo noqotay. 29 sannadood kadib, waa xaqiiqa shacabiga reer Soomaaliland inaanay ku filayn madaxweynihii sida loo soo gudbiyaa, inaanay ku filayn shirarkii aanu tagnay guul baa laga gaadhay, inaanay ku filayn hadallo aan samaynahaynin nuxur lagu qiimeeyo amaba lagu garto. Waxay caadaysteen dhammaan madaxda Soomaaliland marka ay safar tagaan ee dadka ay matalayeen ay u ceelaliyo tagaan ama ay shaqo usoo qabanayaan marka ay soo noqdaan inaanay wax xoga siinin. Marka laga yimaado inay dhahdaan annagaa hudeela nala dejiyey, annagaa si fiican naloo soo dejiyey, naloo soo dhaweeyey wax iyaga iyo wixii markaa loo qabtay ku saabsan, shacabiga reer Soomaaliland waxa ay jawaabo uga baahan yihiin inay sugayaan arrimahoodii abiyeeshinkii hawadu halka uu ku dambeeyey iyo sida uu yahay. Waxa ay jawaabo uga baahan yihiin inay sugayaan arrimaha la xidhiidha socdaalka iyo marka ay safrayaan sida ay dowladnimo u heli lahaayeen. Cidda ay ka sugayaan dowladnimadaasina waa madaxda maanta joogta ee mas-uuliyiinta qaranka. Waxaa laga yaabaa inaanay iyagu dhibaatadaasi dareemin, laakiin hooyada xanuunsata ee u baahatay inay indiya ama meel kale caafimaad iyo dhaktar u tagto dhibta ay u marto ama aabaha xanuunsadaa dhibta ugu maro oo waxaynu wada ognahay. Marka dowladnimada iyo baahida aynu u qabno iyo inta ay la-eg tahay waxaynu isku cadeyno, aynu isu sheegayna maa Soomaaliland madax badan oo ka mid a madaxdeedu waxay caadaysteen inay dadka majarxabaabiyaan, inay sawiro beena u soo galaan. Bishan maxaa ku dhahdaa aakhirkii bishii hore ayaa waxaan tegay Brussels, dadkii aan la kulmay mid ka mid a oo maxaa ku dhahdaa dadka oo wax noo fasinatay gareeye waxa way u dhaartay inuu arkay madax reer Soomaaliland oo maalin dhan xarunta baarlamaanka Yurub maxaa ku dhahdaa ay ku meelaysanaysa si ay u helaan fursad ay sawir ku galaan. Dabadeetana sawirkaasi ay dadka shacabka inta ugu soo diraan ay ku majarxabaabiyaan ay been ugu sheegaan. Soomaaliland been kuma dhismi karto, aragtida Soomaalilandna been laguma meel marin karo. Sida ay hadda tahay ee beenta ku dhisanna laguma sii wadi karo oo laguma sii socon karo. waxaynu ognahay Soomaaliland siyaasadeeda arrimaha dibaddu maalinba maalinta ka dambeysay inay hoos u soo dhacaysay. Berigii hore Jandaay Faraysar baynu ogeyn inay hargeysa timi, waxaynu ogeyn in madaxweynihii daahir ayaala kaahin uu intaasoo madaxweyne oo madaxweyneyaasha dunida aan la soo kulmay. Waxaynu ogeyn sidoo kale siiraanyay inay soo kulmo madax badan oo ilaa maxaa ku dhahdaa David Cameron ka Ingiriisku uu ka mid ahaa uu la soo kulmay. Arrinta Soomaaliland waxaa berigii hore la odhan jiray waa arrin u taala Afrika, laakiin waxaad moodaa maanta in arrintii hoos halkii looga soo riday oo laynagu idhaahdo waa arrin u taala maxaa ku dhahdaa Soomaalida, arrin u taala weyn. Halkaasina waxa ay tahay qorshe xumaanteenna iyo iska socodkeenna iyo xukuumaddeenna oo aan wax qorshe iyo istaraatijiya oo cad oo arrimaha dabadda aan lahayn. Wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya sida aynu la socono waxa weeye waa wax inagu aynu dalbanay, caalamkuna uu ka shaqeeyey sida ay wadahadalladaas u dhici lahaayeen markii 2012-kii ay bilaabmeen. Madaxweyneheenna hadda joogaa ayaa intii dowladda uu adsaba tegey waxaa laynoo xaqiijiyey oo iyaguna inoo xaqiijiyey inuu la soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Kulanka wasiirkii arrimaha dibadda markii uu soo noqday ee idinku aa wada joogtay inay u hadlayay sida uu dadka ugu sheegay iyo sida uu dadka ugu waramay, waxaan isleeyahay wax dadku geeyaan maaha, wax shacabkii reer Soomaaliland ay ka geeyaan maaha. Wasiirkoodii arrimaha dibaddu intuusa soo taago inuu yidhaahdo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaaraha la sii macasalaameynayo la sii salaamayay ayuu baan ku kulannay.
حفيظك رئيس الوزراء هي توبيا معها بس اسكي قرر يلا سيلدا محاكو رحضا صباح دي دلالين تيو اللي بلياش سيكا لهايا اي سيدا محاكو رحضا عنكو تلقل كاهين يسوسو بهر بحجرين دي تنسوسي ورسن جرين وحفيظ براتوكول ينظام دولدين دي عد آن يسوسو رجلين ينسار كان آن يسارك قول معها يلا بقول ومحاكو رحضا عد خستوسو قشاي سواكسو markaas waxa ay muujinaysaa inaan wax qaranayaan oo qorshoona ay dadayaan in jirto ama ba waxay yiraahdaan aan garanaynin oo qorshaha aanay tahay waa laga sugayaa in arintaasi ay sharaxaad ka bixiyaan waa laga sugayaa arintaasi inay daahfurnaan noqoto waa laga sugayaa in shacabka reer Soomaaliland uga warramaan kulankaas iyo wixii uu ahaa iyo wixii laga wada hadlay iyo wixii ka soo baxay intaba waxaan doonayaa inaan ogaano ajendaha kulanka muxuu ahaa koob maxaa laga wada hadlay xaq baynu leenahay shacabka reer Soomaaliland baa xaq u leh xisbiyada siyaasadda xaq u leh golayaasha kale ee qaranka ayaa xaq u leh waxaan u baahanahay inaan ogaano muxuu ahaa qorshaha iyagu ay la tageen balanka iyo qorshaha ay meesha la tageen muxuu ahaa waxaan u baahanahay inaan ogaano maxaa ka soo baxay ee la isla gartay ee laga wada hadlay waxaan u baahanahay inaan ogaano halka halkeen uga dhaqaaqay halka aan inuu ka taaganahay wada hadalada ka dib iyo saraga ka dib maxaa ka dambeynaya ee maxaa ku dhacday loo dhaqaaqay qarankan dantiisa iyo kiciisa iyo socodkiisu sir maaha waa in dadka la wadaago haddii aan wax xun aan la qarinahay asalan baan wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waa inay noqdaan wada hadallo heer qaran lagu hoggaamiyo waana noqon wada hadallo daneeyayaasha siyaasadda iyo gobollada Soomaaliland oo dhan ay ku jiraan oo ay ka dhex muuqaan waa arrin aad iyo aad muhiim ah waa masiir ummadeed suurtagal ma aha in madaxweynuhu qof qof kula soo shiro ama madaxweyne kale kula soo shiro oo kula gunto oo marka uu soo noqdo aan ku xoga in laga seenin wax midhaha ay dhalaysaana ma jirto wax shacabka reer Soomaaliland iyo daneeyayaasha kale siyaasaddu ay aqbalayaana run ahaantii ma aha madaxweynaha iyo dawladda hoggaaminta ay leedahay arrinta wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya marka laga hadlayo laakiin tiisa arrin ay keligood go'aan ka qaadan karaan ma aha waa sababta madaxweynuhu hadduu hal heshiisoo iyo ganacsi xataa soo galo loo yiri baarlamaanka waa inay geysaa ilaa baarlamaanka geyso wax rasmi ah oo heshiisa ma noqonayo macdala waa arrin masiirkii ummadda oo dhan ah oo maxaan ku raadayay ummadda ay doonaysaa inay warkeeda wada hesho sidoo kale waa inuu jiraa qorshe cad oo lagu waajahayo arrinta wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ilaa hadda sida ay noo muuqata wax qorshe ah oo cad oo dejisan oo xukuumaddu ay leedahay ma jiro anagu ma diyaar baan unahay xukuumadda inaan maxaan ku raadayay kala shaqeyno oo ka caawino wixii tamarteeda iyo aqoonteeda ah habka wada hadallada si loo geliyo iyo sida looga shaqeynayo maadaama uu ay arrin qaran tahay laakiin tiise arrinteennu waa inay kaleer noqotaa waa inay caddaataa waa inay wax laysla wada ogyahay noqotaa waxa xaqiiqa ah maanta arrinteennu waxay taagantahay Soomaali la hadla halkaynu tagno iyo ciddaynu tagno iyo ciddan la hadallaaba waxay tidhaahdaa Soomaali la hadla soomaali sidee baynu ula macaamilaynaa su-aasha aynu maanta u baahannahay in laga jawaabo oo dawladdu ay ka jawaabto oo qorshe qaran aynu ka yeelano taaweye taaweye tanu u baahannahay inaynu eegno jawaabteenu noqon mayso inay noqotana maaha maxaan ku dhahday caytan maxaan ku dhahay twitterka iyo meelahaasi laga sameeyo taasi macno ay samaynaysay waxay soo kordhinaysaa midna ma jirto laakiin waxaan u baahanahay inaynu ummadnimo muujino wanaag muujino niyad wanaag muujino sidoo kalena aynu qorshe cad oo loo wada dhammaystiran yahay aynu yeelano aad iyo aad umadsan xoogay aad uu maasan tahay su-aasha ugu horreysa daal ku weydiiyo aad sabo waxaa ka socday shirkii midowga africa wasiirka arrimaha dibadduna waxa uu sheegay in shirkaasi Soomaaliland muhiim u ahaa madaxweynahana sidaa daraaddii ay ugu yeeleen oo wartigu kaga qayb galay sidaad ku ogaateen in madaxweynuhu aanu la kulmin madaxdii afrikaanka ahayd ee shirkaas ka soo qayb gashay haddiise ay jirto in aan madaxweynuhu cid la kulmin xaqiijinaysa arrintaa oo shacabku ma la wadaagaysa anigu madaxweynuhu cid ma la kulmayay cid lama kulmin midna lama maan rabnin
iyaga laga doonaya hadday cadeeyaan cidii ay la kulmeen iyo wixii ay kala soo hadleen iyo wixii ay kala yimaadeen. Wax cadeynoo noo muujinaysa ma jirto. Maxaan ku dhahday meesha laba shir baa ka dhaca, shir shirka guud oo hadda kama imaanqeyn gelino iyadu waa xaqiiqo weeye. Oo maxaan ku dhahdaa dee ma nihin qaran aqoonsan yahay, midna wuxuu ahaa maxaan ku dhahday waxaan lahahda sideline meetings meetingka amaba shirarka shirka ka barba socda, shirarkii shirka ka barba socdayna way wada arkayn. Oo maxaa ku dhahday madaxdii kale oo shiraysa TV-yada laga sii daynayay, wararkii sawiradaa ku arkaysay ama sawiradaana ma arag, wararkaana ma arag. Qolyaheedii sawirada jeclaa madax afrikaanu ay soo arkeen la soo kulmeen islamay soo sawiray anigu dee ma iibsanay cidii iibsanaysana iyaga taa. Muddo dheer xisbiga wadani waxaa lagu eedeynayay arrimaha siyaasadda in xiriir dheer leeyahay in dowladda xamar, hase yeeshee madaxweynuhu markii uu Itoobiya tegey waxay wada kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo. Arrintaasi xisbi ahaan micna intee le-eg bay idin samaysa maadaama xisbigiina muddo dheer u eedeynayay xiriirka Muqdisho? Eedeynaa macna ku fadhiin anigu inaan ka jawaaba ma doonayo, laakiin madaxweynuhu maxaa ku dhahday uu la kulmi karaa madaxda kale ee Soomaaliya, maxaa ku dhahdaa waa madaxweynihii qaranka. Laakiin tiisa waxaa laga hadlay waxa weeyaan markuu kala kulmay maxay tahay, muxuu kala hadlay, halkee buu halkaa uga dhacay. Xoogii waxaa jirta madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya hadda uu jeediyey oo uu sheegay mufaahiin ku siinayay shacabka Soomaaliland ee waxyaabihii ay ku kacday ee dowladdii maxamed siyaad barbaxiligii Soomaaliya la isku oran jiray, hadalkaasi idinka ku xusbeexaa siduu idin loo muuqdaa? Run ahaantii hadalkaasi waan dhegaysanay. Marka horto arrinta Soomaaliland wixii ka dhacay dee dambi dagaal iyo maxaan ku dhahdaa in arrin aad iyo aad u fooxun oo dowladdii dictatorka ahayd ee kalitariska ahayd ay geysatay ayay ahayd. Run ahaantii waxaan u aragnaa inay tahay tallaabo wanaagsan inay jilaabayaan madaxda Soomaaliya inay arrintaasi daraal ka keenaan. laakiin arrimaha qaarkood ee marka laga hadlayo waxay leeyihiin arabixino caalamiya hor ugu yaqaano. Waxaan rajaynaynaa inay wadahadallada qayb ka noqon doonto apolitiga ama raaligelinta Soomaaliland la siinaya arabixin nooceeba yeelanasa waxyaabaha laga wada hadli doona ay noqon doonto. Laakiin dee inuu madaxweynaha Soomaaliya sheegay inuu ka xun yahay waxa weeyaan waa tallaabadii ugu horreysay oo wanaagsan. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan rajaynayaa inay dee wadahadallada ay kasoo bixi doonaan in sidii looga faguri lahaa ee loogu samayn lahaa bixinta caalamiga ah ay leedahay wixii halkan ka dhaca. Magacaaga waxaa sagaal xusaa TV-ga madaxaas. Intii ay kulmeen labada madaxweyne oo sameeyay farmaajo xisbigiina laga jeer buu ka hadlay oo hadda laba kuma hooso. Malaga yaabo in labada madaxweyne ay arrimo culus ka wada hadleen jawaabta xukuumadda inay wada ka wacsaan. Waxaan malaynayaa markii ay soo noqdeen waxay ahayd 8-40 saacadood wax ka badan, dee wasiirkuna uu ka hadlay saxaafaddu markii ay fursad maxaa ku dhahday haysatay inay su-aalo ku weydiisana dee u ka dhaqaaqay maxaa ku dhahday isagoo runtii ka faa'iidaysanaya inay idinkuna aydan organizer ahayn, taasuu ka faa'iidaystay. Laakiin tiisa dee wixii uu doonayay meelaan rabay maxaa ku dhahay rogmiguurii baa loo jiray soo ma inuu saxaafadda ka dhaqaaqo inuu waajahin buu doonayay. Haduu doonayay saxaafadda inuu waajaho innamadu intay magacyadooda sheegsheegayaan uu iska sugi kari lahaa, inaguna magaca ku dabakhdaan ma ahayn inay su-aasha ninka weydiisaan.